وشك قصح مارسن إنن تقرح بضم با إنن تكسيلا وكو تكسيلا يا شابيني مالا مشاقية إنن تقرح بضم بو سوق عضي إنن تي مركو سوق عضو أيو دانك لقينية تبت واحد ورانا سا حافظك لقينية تبت إنن تا شو موبيل كيدا ويكتي مدوم ميد كليسية تا تبت كانيني لعقو وشتي موديس كدب مركو حافظ دي قاضو حافظك لقيني أي يقول قادو كقاضو حافظ كل جيم أرتا كدي من التلفون كبس ترشوا العقتي ويكوي دو حكتوا على العقتي تلفون كلي جيتش بتوان كجيم مركا كاسان كهك صوت تير دوانا إسكتوا القاضو تينا ونكسن بو هاي إن أنتي مركو هبقات كده يقول حيدي كهلاي الواي وأنا ما هنا إن أنتي بقى حلاي ده ها تمك هي تان كنا واحد كسي عجيب سن ها إكسيد من بعد عيو وحوي العقتي أي بحين لهاي وتن ويدي marka way ku qasbantay intee lambarka ka qortay hadhow in lacagti ay u soo dirto taa hadii aanu ka heli lahayn kama wadul dhaqaaqay subax marka uu ka helay isaas uu uga tagay waata isamiyay markaas irankii si uu yanti uu ka gatay uu ayaa irantu ismaeel ahaan khiyaan haya lambarkiisa way ka qorata haya way ilowdi soo haya muddo toddobaad isagoo isla niyowday waa maxay habadan aad isku qaaday aya soo waad salaam aleekum alaykum salaam walaal ma garanaysa in ma walaal kuma garanay walaal waxa weey inantii heblaayo walaal intii heblaayo waatii walaal weenantii taxiga aad ku qaaday lacagtina ku dirin tilwa kool sugay oo ka qosol iyo de sheekad iyo xadarad bilaabay walaal lacagtu ku tadiray soo dirto walaal waayo whatsapp kala wada hadlo barasho wanaagsan oo wal intii soomaalida isku akhri waxooga yar bal iswaydaarsid halkii ba wax ka bilaabmay xiriir samiye markii halkaas sheekadu ay marayso ay waxa dhacday inantu waynan iska show reer laadan ka dhalatay oo fake hays ay tacash in caaw kale qaadmi hibleeyay geey u geeya waxa lagu dhifiyay waraf waraf iyo shimbir war iska ma hayaan asna nool ma mid kibla daala dhacaya iyana baadi meel hibleeyan tagaya hablay sugaya de khamirham ninkana tan qaadi kara waxyaabaha maaha oo qaada oo geeya waxooga bal iska waxan ku dhilaadaa iska soo baashaalana ee meelo kale iska tagaan ee fakeys iranki wuxuu arkay inaanay inantan isku soo baxaynin muddo ayay telefoonka ka soo wacday telefoonka buu ka qaban waayay hawliisii buu iska qabsaday wuxuu sir baabuur kanaad wada saarantiin midna 400 tan ku socdaa kaaguna waa konton ma dhaafe ka had ها inantii markay muddo deeska muurkeed iska jirtay bayna ka xasuutay garacdu ka qaban waayo message ku soo qortaa uma jawaabo in maalmo ka mid tabay si kalsa iska soo baxeen meel wareebil ha maxaa ku dhacayo waxba walaalo imxad fuuqi qaban waydo waxba walaalo waan mashquulayo ina mariyo partii ay ku tirtay lacagti dhawaan baxnay kale qaado si ku soo qaado waxa ku tiri bal waxeeba jiray sheeg wuxuu ka u hortay isku leef labanin oo waa badawayo ka shaqaysanayay aniguna ma tahay yumiyana taradaaya adna kariga yar kariga yid eg mustaqbal bu karaba wuxuu doonayaa qof inuu meel dhigto oo nolol iyana de waa iska qofku dadku lumbu qabsan mid deed ruufis la taradaayo jidkiisa haysta iyo mid wuxuu gaafay kaysi wada caqabadu waxay ka jirtaa rabiyo isku qabsan waayay inaan kan loomabo oga sheekadan magaranaysa haa sheekada iyo sheekada baxdan xiriir dabiic ah xiriir bilaabay xiriir way bilaabeen laakiin xiriirka bilaabeen ma aha mid control kara iyada ku maamuli kara asagu laakiin waxaan kuliye markii ma deenay uu ka helay dadweynaha isla laftiisa shaqaystay ee kadibna dadweynaha la mar walba ka qaadmaysid qofkii la dambad kala dhintas marka waxa dhacday hawlihii bas qaban waayay haa sheekadan soo koob ee sameeyay hadalka yasi dheereen waxa dhacday inanti baa warantay oo warramay qof la waraystay bitaacyadii warramay wuxuu saaso ismaan faayno inanti way bi ku tiro waxyaabo badan buu dhacay badan ka tusa waxa wiil way araga aftahana aqoon yahana ti marka shaqo waayo taxigaas ka shaqeysanayay dhinacyo badan iyo angles badan buu inanti wax ka fahansiyay inanti maalmo maalmo kamid asaxabti ka soo go'da way ka soo hadhaa naheb la iyo saxsaxdi iyo wixii ima jirto saw maanow walba qof fulkan yar buu ku soo xiraa iyo ku soo ilaa inta daaqilaan uu ku wada dhamaanayo uu sii wadaa un show maanow inta meel waxa gaadheetra new yarab buuq bay ku furano idma raaci kare iska taga asay kara xagee joogta halka inagee labadood meel iska wada tagaan lacagta dhawaan bixinaya shidaalka aan kugu shubaya
problem kaiska yare markii dambe ay ku tiri war noble reerkayga uu kaalan tabeeto uu soo fadhiisto inantu aabo male laakin hooyeelad kursigii baa iska soo horjeesto dadka tajirinta dabado ku miiska dheer iyo wax ku cunaa kadibna kursigii waxaan soo fadhiisto waa la casuumay inkii su'aal uu maxaad qabtaa uu aabaha maxuu qabtaa ama xaq kan ka sii qabtaan islaantu islaam dimuqraasi kibir marana way maxaa qabtaan waxa uu rabaa taksi baa dabagal la sameeyay tii markii adigu ka waran taksi baan ku shaqeystaa jaamacad baan ka baxay magsiitay dhoho iyo inta waxan rabaa nin isa soo saaray oo bakaran saayay meel fiican ka soo baxay baa loo baahay oo kaga seexday inta tacabadan baan gelin dadka jirinta wax ka fikiraan meel fufug adiga way waxay tiri waxan ku qabanayaa sanad baan ku qabanayaa sanadka haddaad nin iska soo dhigto wax la soo baxdo inantaas waa ku diyaar haddii kalena inantanana hooyo aabba u ahay fasax baad nagatay waxoogaa miday saaxiibiyiin bula tashukurna hawshaas ay ku soo fadlay inantiina aan jecel maxaa sameeya adigu minaasif markii lix bilood meelaha ay gaadhay jawaabna aanu haynin lix bilood u harsantayba qadar ku saamaxay inuu meel hay-ada itixaan iyo wax lasoo karaa salaar loo geliyay itixaankii baa bukaalintii koobaad qaatayba shaqaalaha normalka uu ka mid noqday waxoogaa saddex bilood kadib walada lacsiiyey sanadkii isagoo meel dhan maamulaya oo hay-addan haysta ayuu qadarku u saamaxayba waa la isku yimid hudheelka ugu wanaagsan buu islaantii ku casuumayo warm wuxuu hooyo durufo badan iyo waxyaa badan awgeed ood soo marisay wuxuu horta midna waan ka xanaaqaa midna waan ku farxaa buu hooyo mid waan ka xanaaqaayo sidii la dhaqantay oo sanadadi u qabatay anigoo mustaqbal iyo guur ka doonaya inantii waan u qaadan waayey midna wan ku farxay ficilkii aan ka qaaday arrimaha aad ila timid maanta waa kaa ilaahay igu guuleeyey aakharkii inantii buu saameeyey sidii ku guursaday dee wuxuu noqday nin nooloo ficil tamay markaa marmarka qaar saameeyey waxaad ka dheehanaysaa sheekadan in lagu ficil geliya marka qaar waxay keenaysaa inaad guulo badan keento markastood ficil qaadato waa markasto aad nolosha tallaabo horumar ah qaado runtii waa sheeko qisadeeda xambaarsan iyo dhiirigelinteeda baan idhaahday ee waaw wasbirkiisu fiican saaxiib waad ka heshaysa ma maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa